shirkadda isgaarsiinta ee Somtel waxa ay magaalada Boosaaso ka bilowday barnaamijka isku xirka dawladda hoose iyo sidoo kale bulshada warbixintani waxa noo soo dirtay wariyahayaga Adna Abshir Faarax shirkadda isgaarsiinta ee Somtel ayaa maalmahan dambe magaalada Boosaaso waxa ay ka waday barnaamij cusub oo gacan siinaya maamulka degmada kaasi oo ah mid isku xiraya maamulka heer degmo iyo heer xaafadeed ee magaalada Boosaaso iyo qaybaha kala duwan ee bulshada shirkadda oo arrinkaasi ka duuleysay waxay moobilo iyo kaarar si lacag la'aan ah u shaqeynaya u qaybisay agaasimayaasha waaxaha degmada ee magaalada Boosaaso golaha deegaanka degmada Boosaaso iyo gudiyada 16 xaafadood ee magaalada Boosaaso ay ka kooban tahay waxayna sidoo kale shirkaddu kaarar u qaybisay qaar ka mid ah maamulada dugsiyada ka jira magaalada Boosaaso injineer Xasan Mire gudoomiye ku-xigeenka shirkadda isgaarsiinta ee Somtel ayaa faahfaahin ka bixinaya barnaamijkan cusub oo shirkaddu ay ka bilowday degmada Boosaaso deetaraad ka fadhinaa xagga ka fadhinaa waxa la wixii tusaale ah barnaamijyada ay shirkadda Somtel hadda soo gudbinayso iyo kuwa soo wadana markasta waxaan ku rajaynayaa inay ahaadaan barnaamijyo dadka u cuntaba oo anfaca ka faa'iidaystaan shirkadda Somtel waxay aad iyo aad ugu talagashay u ballangaraysan ama u qorshaysan inay ka qaybqaa inay ku celiso dadweynaha ay ka shaqaysanayso wax badan oo ay ku celiso maaha keliya inay tahay shirkad wax ruusi u joogta barnaamijyada hadda marketingka ama loogu talagalay inay qaar ka mid ah gudoomiyaasha xaafadaha Boosaaso ayaa dhankooda soo dhaweeyay barnaamijka cusub oo shirkadda isgaarsiinta ee Somtel ay isugu xirayso maamulka heer degmo iyo heer xaafadeed ee magaalada Boosaaso. waxaan ay gudoomiyaha xaafadda Horseed xaafaduhu waxa weeye way u baahan yihiin bulshadu wax ku celiyo oo la shaqeeyo oo dhex gala oo u dhega nuglaada bulshadu aad bay ugu baahan tahay soo dhaweyntiina iyo tixgelintiina sida gabdhu idiin sheegayna waa shirkad u horreysay baa tihiin oo xaafadaha yacnii ku soo dhaweysay hawsheeda gacmo fara ku soo dhaweysay annaguna insha allahu gacmo fara baan soo dhaweynay waxaana jecelahay inay noqoto kuwa kalena si ay ugu daydaan sidaa sheegteenna waad noo iman doontaan runtii aad iyo aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa waa markii koowaad oo aan xusi karo oo shirkad Boosaaso shaqo u timid oo rabta inay bulshada la shaqayso oo iyana wax ka qabsato iyagana wax u qabato markii koowaad oo ay nacasuntay oo ay kala wax naga siisay oo ay noo yeertay horta maanta weeye waa maalin aad u farxad badan. Gabagabadii shirkadda Somtel ayaa ballan qaaday inay ka hirgelin doonto gudaha magaalada lambarada gaaban oo lagula xiriirayo xarumaha dadweynaha loogu shaqeeyo oo ay qayb ka yihiin saldhigyada, isbitaalada, xarumaha dabdamiska iyo goobaha kale ee muhiimka u ah bulshada magaalada Boosaaso.